gudoomiyaha gobolka saaxil injineer axmed cismaan xasan iyo maayirka magaalada berbera cabdishakuur cidin ayaa si wadajira u beeniyey warar lagu baahiyey baraha bulshada oo tilmaamayay in dad looga shakisan yahay coronavirus lagu qabtay magaalada berbera mas-uuliyiintani ayaa sheegay ilaa iminka inaan wasaaradda caafimaadku xaqiijinin cid qabta xanuunkaasi ama looga shakisan yahay waxaanay tilmaameen in dadku aanay ka hadlin arrimahaasi oo keliya oo loo daba fadhiisto cidda shaqo ku leh ama looga shakisan yahay ama xanuunkaa qaba oo berbera ku nool jira leen anaga cadaynayna wasaaradda caafimaadka oo qurunbaana awood ula sheegi karasa hadduu jiro iyo haddaanu jirinba waxaan aada uga xunnahay waanu ka wacyigelinaynaa oo aan u sheegaynaa ama ahaado qof shacaba ama ahaado saxaafadaba inaan si sahlan aan loo qori karin ama aan loo sheegi karin ama loo sheegin waayo ma caddayn karayo qofku maaha dhakhtar minadiisii maaha mahayo qalabkii ma caddayn karayo gobolka wuxuu ku jiraa sida qarankoo dhaniba uu heeganka ugu jiro oo uu bulshadiisa u wacyigelinayo oo uu bulshadiisa uga ilaalinayo inay ka taxadiraan inay wax soo gaadhaan ee iskuulladii loo fasaxay ee shaqaalihii maxaan ku dhahdaa xafiisyada ka shaqaynayay loo fasaxay ee laydhi ninkaa shaqo muhiima in hal iska fadhiya gurigiisa ee laydhi guryihiina ku shaqeeya oo iyadoo ummadda la badbaadinayo ayay tanna ka mid ahayd haddii cid meel lagu xidhayo waxaa la xidhayaa xafiisyada kuwa aan shaqooyinkooda muhiimka ahayn oo dhan qol walba guryahoodan ku xidhayna ama ajanabi ha noqdo ama maxaan ku dhahdaa darsh kambani u shaqeeya oo somalilandarab ha noqdee taasina waa ilaalinta bulshadeenna nin ka sheegay kelmadda wax alla wax ka jiraa ma jiraan shaqaalaha shirkadaha u shaqeeya ee ka shaqeeya macdanta kuwa qoda inta badan noogu badan dadka ajanabiga iyo soo soconaya kuwaana socodkoodii waanu ka joojinay kuwii maxaan ku dhahay ceel baxay dhulka ka shaqeyna waxaanu goobtiina ku ekaada oo dhinacyaan loo soconin kuwa berbera joogana waxaan ku dhahay nin walba gurigiaga ku jiro ha ka bixin ilaalinta ummadda iyada loo dadaalayo ee aan leenahay cid walba halkeeda ha ku ekaato haddii qof reer soomaalilanihi uu iska mala awaalo oo uu shacbigiisa iyo dadkiisa khalkhal geliyo oo waxaana jirin uun isagu baadhin uu sheego xaaraan weeye mubaarig nirig telefishinka caalamiga sahal t v magaalada berbera